assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daawadayaasha qiimaha badan maalin wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyey fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar like iyo share iyo commenti kama marno waxaa marka waad ku bilaabaynaa geeridii ku timaada Diego Armando Maradona weli waxay sameynaysaa ciwaano kala duwan updateka ugu dambeeya waxay tahay geeridii ku timaada Diego Armando Maradona isagoo 60 jir ah in dowladda Argentina ay ku dhawaaqday 3 maalmood oo barardiiq ah sidoo kale tan calanka Argentina hoos la geyn doono waxay ka dhigan tahay marka dowladda Argentina waxay bannaanka soo dhigin xushmadda waayeen Diego Armando Maradona oo taariikhda kubadda cagta maqaamka ugu sareeya ka gaaray sidoo kalena Argentina ka caawiyay sanadii 1986 inay ku guuleystaan koobkii adduunka sidoo kalena sanadii 1990 ay soo gaareen kama dambeystii kadibna ay ka qaadeen Jarmalka waxay ka dhigantay marka dowladda Argentina waxay bilaabeen tacsi ballaaran oo ku aadan Maradona la xusan doona 3 maalmood ugu soo foole oo dalkaasi ka jirta barardiiq xoogan dhinaca kale kooxda Napoli oo si weyn ugu weyn Diego Armando Maradona taariikh ahaan soo kale 2 jir u qaaday Italian Serie A horyaalka Italiyaaniga laga ciyaaray soo kale kula guuleystay kooxda tartanka loo yaqaan UEFA Cup oo haatan loo bixiyay UEFA Europa League ayagana waxay si rasmi ugu dhawaaqeen garoonkooda caanka ah San Pablo in magac laga bedelay oo loo bixin doona Diego Maradona sidoo kale tan waxay xaqiijiyay maayarka magaalada Napoli iyo si la mid ah waxay xaqiijiyay madaxweynaha kooxda Napoli ninka lagu magacaabo Aurelio De Laurentiis waxay ka dhigantay marka Napoli hadda kadib garoonkooda San Pablo waxaa loogu wici doonaa Diego Maradona sida ay kooxdan shaaca ka qaaday markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka iyo waaba Champions League kulamadii xalal ciyaaray group A ilaa D ciwaanada waxaa qaadatay kooxda Liverpool oo garoonkooda looga badiyay waxaan 2 gool iyo war kaga badisnaa adiga Atlanta Liverpoolna waxaa loo diisay saalan ay ugu soo baxaan wareega 16aad UEFA Champions League waxay ka dhigantay haatan Liverpool 9 dhibcood ay leeyihiin sidoo kale Ajax iyo Atlanta waxay leeyihiin 7 dhibcood kadib markii kooxda Ajax 3 gool hal ay kaga badiyeen naadiga Daanishka lagu magacaabo FC Midtjylland kooxda club uu hoggaamiyay xalay waxaa ku dhacday ceeb xoogan bandhig ahaan markii laga cabir qaato in xitaa halis ay gelin waayeen goolayaha kooxda Atlanta ninka lagu magacaabo Golini 90 daqiiqo Liverpool uma aysan suuragalin shot aan target halis inay sameeyaan sidoo kale tan kooxda Atlanta si qurux badan kubadda u ciyaareen clubna wuxuu qirtay in kooxdiisa laga awood badnaay sidoo kale tan Liverpool 10 loo dhigay inkastoo macallinkan ciyaartoydu soo xushay ah in Liverpool kooxda labaad ama la leeyahay inta badan ciyaartoyda kuwa Liverpool ka soo tagay haddana qaybta labaad ciyaarta ayuu soo galay xidigiis ugu muhiimsanaa si kastaba ahaatee club uu ka baxsan waa dabinka u dhigay dhigiisa Gasperini oo ka argutay Liverpool inkastoo dabcan lugti hore 5 gool iyo 2 looga badiyay Atlanta haddana 2 gool iyo 2 kaga badiyeen Liverpool haatan wax qaali u tahay kooxdan waxayna haystaan fursad kasto oo ay ku soo bixi karaan maadaama haatan gruubka min 4 kulan la ciyaaray todobaadka dambe isku aadeen Liverpool ay ka soo xay u tahay fursad kooxda Atlanta maadaama la ciyaar doona kooxda Daanishka Midtjylland oo gruubkan dabcan ugu tabarta liidato kooxda Atlanta guusha waxay qaateen qaybta labaad ciyaarta kadib markii la imaadeen 2 gool oo isku xigta 4 daqiiqo gudaheeda goolashaasna waxaa dhaliyay Joseph Elisser daqiiqadii 60aad iyo ciyaaranka Jarmalka ninka lagu magacaabo Robin Gosens daqiiqadii 64aad Liverpool kulabna garoonkooda Anfield ayaa looga badiyay hadii aan soo qaadano daawadayaasha qiimaha badan ciyaaray xaalad sidoo kale ciwaana sameeyna waxa qayb ka kulankii adka ee group B ciyaarta finalka ee dhaxmartay Inter Milan Real Madrid waxay ku soo ilaatay in Inter la qusiyo oo garoonkooda 2 gool iyo 2 looga badiyay ciyaartan waxaa go'aamiyay Eden Hazard loo dhigay gool kula daqiiqada 7 shabaq ku hubsaday waxay ka dhigantay dabcan 3 sano kadib in Hazard shabaq u gaarsiiyay kulan ka tirsan UEFA Champions League gool waxaan ugu dambeeyay sanadii 2017 goolka labaad Inter Milan dabcan waxaa iska dhashay ciyaaranka lagu magacaabo Ashraf Hakimi oo garabka midiga daafaca kaga ciyaara qaybta labaad ee ciyaartan kulankan ciwaanada waxaa qaatay Arturo Vidal oo ficillo waaliya ku kacay sidoo kale tan casan la siiyay inkastoo garsooraha Ingiriiska Taylor ninka lagu magacaabo dood badan laga keenay go'aanadii uu qaatay haddana si kastaa ahaatee Vidal ayaa iska leh oo xanaaqiisii kontrooli waayay Inter Milan gool darada ku dhacday waxay kaga dhigantay tan daawadayaasha qiimaha badan kooxda 4 kulan la UEFA Champions League ciyaareen in 2 dhibcood kaliya ay leeyihiin sidoo kale tan gruubkan waxaa warka ay soo kooxda Borussia Mönchengladbach oo Jarmalka kadib markii 4 gool iyo 2 ku xaqeen kooxda Shakhtar Donetsk waxay ka dhigantay marka Inter Milan haatan gacmaheeda wax ku jira malahan markii laga cabir qaato Borussia Mönchengladbach 8 dhibcood leeyihiin Real Madrid waxay leeyihiin 7 dhibcood Shakhtar Donetsk waxay leeyahay 4 dhibcood Inter Milan waxay leeyahay 2 dhibcood Inter waxay u baahan tahay 2 kulan soo socod inay guuleystaan sidoo kale tan si mucjiso ku dhahan kooxa kale cilsho taasina dabcan waa aran adag waxaana muuqata dabcan marka leeto 2 sano isku xigta kooxda Antoni Conte gaaminay in group stage ka UEFA Champions League ku haraban sidoo kale tan macallinkan culays xoogana kori doono waxaan u badantay shaqadiisa inuu ku weyn doono fashilka haatan ku socdo maadaama Italian Serie A dabcan Inter Milan kaalin shanaad kaga jirto oo 5 dhibcood ka sareysa kooxda deriskiina AC Milan UEFA Champions League ayaa ugu hooseeyaan waxayna halis ugu jiraan competition-ka xilli horan ee sagaal. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka Champions League waxaa qayb ka ah kooxda koobka difaacanaysa FC Bayern Munich problem ma haysta xalana waxay gaareen guushooda 15aad isku xigta waxayna 3 gool iyo 1 kaga badiyeen kooxda Salzburg sidoo kale tan Monaco waxay u soo baxeen wareega 16aad ee UEFA Champions League sida caadiga Robert Lewandowski shabaq ayuu gaaray Kingsley Coman iyo Soka Leroy Sané ayagana shabaq ayay gaareen ciyaaranka Spanishka lagu magacaabo Marcos Rojo oo xilli ciyaareedkan Bayern ka soo qaateen naadiga Spain waxa la siiyay casan guusha ay gaareen Monaco waxay ka dhigantay
haatan afarta kooxood inay guuleysteen oo ay leeyihiin dabcan 12 dhibcood waxayna 7 dhibcood ka sareeyaan kooxda ku soo xigta Atletico Madrid oo xaalad barbardha ever la gashay kooxda kubadda cagta Lokomotiv Moscow halka dabcan kooxda Salzburg hal dhibic ay leeyihiin Lokomotiv Moscow waxay leeyihiin 3 dhibcood waxay ka dhigantay marka labada kulan ee gruubkan ka harsan Atletico Madrid Lokomotiv Moscow iyo Salzburg ay dagaalami doonaan Munichna way soo baxeen wareeg 16aad ayadoo laba kulan u harsan tahay Robert Lewandowski daawadayaasha qiimaha badan haatan wuxuu dhaliyay goolkiisa 71aad ee UEFA Champions League wuxuuna la mid noqday Raul Gonzalez Blanca oo ah ciyaaryahanka saddexaad ee taariikhan ugu goolasha badan ee UEFA Champions League waxa haatan Lewandowski ka sareeyay ciyaartoyda kale ee Cristiano Ronaldo competition ka dhashay 131 gool iyo Lionel Messi dabcan koobkan ka dhaliyay 118 gool ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan kooxda Manchester City ciwaanada UEFA Champions League qayb ka tahay kadib markii kooxda Guardiola hoggaamiyay xaalad rasmi ugu soo baxay wareegga 16aad ee competition kan waxayna hal gool ibar kaga badiyeen kooxda Olympiacos ayagoo safar kulan ay ciyaareen xilliga fiidka kulankan waxa go'aamiyay Phil Foden daqadii 36aad ayuu shabaq koobsada kubadda caawinaad ee iska lahaa Raheem Sterling macna Guardiola wuxuu ka xunyay kooxiisa fursadaha badan ee qasaarinayaan iyo xilli ciyaareedkan dabcan inay yaraan City goolasha ay dhalinayaan si kastaba ha ahaatee Guardiola wuxuu ku qanacsan yahay kooxiisa inay dabcan shaqooda qabsadeen ayadoo laba kulan u harsanteen UEFA Champions League wareegiisa 16aad ay gaareen kulankan marka la ciwaanada waxaa qaatay wiilka lagu magacaabo Phil Foden oo 10 kulan haatan UEFA Champions League ciyaaray wiilka mustaqbalka wanaagsan leh wuxuu ku lug yeeshay daawadayaasha qiimaha badan 7 gool Manchester City dabcan waxay guuleysteen 4 kulan ciyaaran group stage ka UEFA Champions League gaar ahaan groupkii ku jiraan group C waxay leeyihiin 12 dhibcood FC Porto ku xigto 9 dhibcood leh waliba kooxda FC Porto xal ayagoo safaray waxay 2 gool ibar kaga badiyeen naadiga Olympic Marseille waxayna ka dhigantay kooxda Marseille inay groupkan ugu hooseeyaan oo 4 kulan ciyaaran kooxdu hoggaaminayay tababare Andres Villas Boas 4 kulan baa laga badiyay Olympiacos waxay ku jiraan kaalin 3aad oo waxay leeyihiin 3 dhibcood daawadayaasha qiimaha badan kooxda Manchester City haatan waxay diirada saari doontaa English Premier League iyo sida uu soo kaban lahayd maadaama dabcan kooxdan xalkeed uu safiicnaan Premier League laakiin businesska UEFA Champions League way qabsadeen kooxdan oo haatan waxay u soo baxeen wareegga 16aad bal markaan la wadaagna daawadayaasha qiimaha badan todobaadkan UEFA Champions League la ciyaaray kulamadii talaadada 4aad la ciyaaray match day 4 ama todobaadkii 4aad iyo dabcan ciyaartoyda haatan u sharaxan player of the week waxa u sharaxan ciyaartoyda ka mid ah Bruno Fernandes oo todobaadkan wacdana dhigay kadib markii laba jeer uu shabaq gaaray kulankii Man United ee guuleysteen todobaadna 700kii baaskiisa uu saxsanay saddex darbo on target uu sameeyay United na 4 gool hal waxay kaga badiyeen kooxda Istanbul Başakşehir waxa la tartamay Jadon Sancho oo dabcan kaalin ka qaatay kulankii Borussia Dortmund saddex gool ibar kaga badiyeen Club Brugge ciyaarriyankan wuxuu dhalay free kick qurux badnay sidoo kale tan si qurux badan u ciyaaray sidoo kale waxa tartamay ciyaarriyanka Jarmalka daafaca kaga ciyaara kooxda Atlanta Robin Gosens oo xala shabaqa gaaray kulankii Liverpool 2 gool ibar looga badiyay ninkan laba jalaaf ku guuleystay 700kii baaskiisa uu saxsanay ciyaarriyanka afraad ee player of the week u tartamay waa Dusan Tadic oo Ajax u ciyaaro oo 2 gool caawinaad ka geystay kulankii dabcan Ajax 3 gool halka kaga badiyeen kooxda Midtjylland aragtidiina ka dhiibta 4 ciyaartoy player of the week ku guuleysan doona daawadayaasha qiimaha badan hadii aan xasuusin ilaa iminka UEFA Champions League waxa la soo ciyaaray 3 toddobaad oo kala duwan guuleystayaasha player of the week waxaan soo qaadan karnaa dabcan sida haatan diiwaan gashan toddobaadka waxa ku guuleystay Diogo Jota waxaan ka wadnaa toddobaadkii 3aad markii la ciyaaray match day 3 soo kale waxaan soo qaadan karnaa daawadayaasha qiimaha badan match day 2 asigana markii aan fiirino waxa ku guuleystay ciyaaranka lagu magacaabo sida haatan u diiwaan gashan Marcus Rashford oo bandhigiisa heerka sare ogeen iyo hat-trick kala shaxda kubadda cagta RB Leipzig halka match day 1 toddobaadkii 4aad kulamada la ciyaaranay player of the week uu qaatay Kingsley Coman oo 2 gool ka dhaliyay kooxda Atletico Madrid kulankii Bayern 4 gool ibar ay ku badiyeen sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan toddobaadkan waxa la soo bandhigay goal of the week ciyaartoyda u tartamayaan waxa qaybkii darbadii xoogganeed ee Bruno Fernandes uu ka dhashay kooxda Istanbul Başakşehir sidoo kale Bruno waxa la tartamayaa daawadayaasha qiimaha badan ciyaaranka lagu magacaabo Jadon Sancho oo free kick qurux badan ka dhashay kooxda kubadda cagta Club Brugge kulan ka tirsan UEFA Champions League waxa kale oo tartamayaa daawadayaasha qiimaha badan Rugada Ivan Rakitic oo asigana gool qurux badan ka dhaliyay kooxda Krasnodar ciyaartiisa Sevilla ee 2 gool halku badiyaan sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan waxaan soo qaadan karnaa ciyaaranka afraad tartamayaa inuu yahay ninka lagu magacaabo Gravenberch oo u ciyaara kooxda Ajax wiilkan dhalinyarada mustaqbalka wanaagsan leh xal gool qurux badan wuxuu ka dhalshay kooxda lagu magacaabo Midtjylland hadaba aragtidiina ka dhiibta goal of the week todobaadkan ayaa u qalmin inuu ku guuleysto maadaama afar ciyaartoy oo kala duwan u tartamayaan bal markaana soo qaadanaya UEFA Europa League caawa la ciyaara doona match day 4 waxaan fiirin doonaa kulamada xiisaha badan la ciyaara doona ayadoo dabcan ciwaanada ay qaadanayaan kulanka dhexmara Lille iyo AC Milan kulankan soo gali doona 8:15 fiidnimo xilliga geeska Afrika waxaan xusid mudan daawadayaasha qiimaha badan match day 3 ama todobaadka 3aad markay score imaadeen Milan iyo Lille in kooxda AC Milan laga soo ilay ambitankii muddada dheer ee wadeen waxayna kooxda Faransku badiyeen 3 gool oo waliba hat-trick waxa dhashay ciyaaranka Turkishka Yusuf Yasiji caawan waxa la fiirin doonaa dabcan hadii Milan ay soo laaban doonto kulankan xiisaha badan isaan ka dhawaajina ka tirsan group H-na 8:15 fiidnimo ee xilliga geeska Afrika ayuu soo gali doonaa dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Arsenal waxay safar u yihiin naadiga Molde oo dabcan ayagana waqtigaas kale 8:15 fiidnimo xilliga geeska Afrika ciyaar doonaan hadii ay Gunnersku guuleystaan waxay u badan tahay inay wareeg xiga u soo bixi doonaan dhinaca kale Gareth Bale asigana wuxuu doonayaa bandhigiisa Europa League inuu wato oo dabcan caawa shaxda kuwa soo galo kulanka Spurs ee la ciyaaran kooxda Lodogratis macna Jose Mourinho wuxuu sheegay
sheegay inuu ku faraxsan yahay ilaa iminka Gareth Bale shaqada uu qabanayo. Saa darteed waxay u badan tahay Bale asagana caawa inuu shaxda kuwa soo geli doono kulanka Spurs ee ciyaareysa. Waxaana xusid badan kulanka inuu soo geli doono 11 kaabeenimo ee xiliga Geeska Afrika. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan kooxda Napoli waxay soo dhawaynayaan naadiga Croatia-ka lagu magacaabo Rijkaard kulan soo geli doona asagana 11 kaabeenimo ee xiliga Geeska Afrika. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Roma, ayagana waxay safar u yihiin naadiga Romanian-ka lagu magacaabo CFR Cluj ciyaar soo geli doonta 11 kaabeenimo ee xiliga Geeska Afrika. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska ee daabacayaan ciwaanada kala duwan ee soo baxay. Inta badan jaraa'idada Ingiriiska waxay cover-kooda siiyaan maamuska u sameeyeen geeridii ku timaaday Diego Armando Maradona, balse aan soo qaadana qodobada arrimaha suuqa taabanaya xanta jaraa'idada ee daabacayaan. Waxaa qayb ka ah kooxda Inter Milan isku dayaysa bisha Janaayo ee gacantina ku soo dhigan Oliver Giroud oo 34 jir ah. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay kooxda Chelsea inuu isaga tago sida kaalshi markaata ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay rabtaa si degdeg inay gacanta ugu soo dhigto ciyaaryahanka Hungarian-ka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Red Bull Salzburg ee lagu magacaabo Dominic Szoboszlai 20 jirkan waxay rabaan Gunnersk markay ka iibsadaan kooxda Austrian-ka inay amaha ku siiyaan oo xagaaga dambe ay soo qaataan. Arsenal waxay cabsi ka qabaan haddii aysan taasi sameynin inay ka dulqaado kooxda RB Leipzig oo Bundesliga Jarmalka ciyaarto. Sida haatan ay soo daabaceyso Football Insider, dhinaca kale kooxda Everton waxay diyaar u tahay bisha Janaayo inay soo qaataan 3 ciyaartoy oo kooxda Spurs ku sugan. Waxay kala yihiin dabcan goolaha Argentinaska lagu magacaabo Paulo Gasaniga oo 28 jir ah iyo labada ciyaartoy Ingiriiska khadka dhexe ka ciyaara kuwaasoo kale ee Dali Ali iyo Harry Winges oo labadaba 24 jir ah. Sida Football Insider ay soo daabacday, dhinaca kale daafaca Faransiiska dhalinyarada mustaqbalka fiican leh kooxda Arsenal ku sugan William Saliba oo 19 jir wuxuu diyaar u yahay inuu ka tanaasulo todobaad kasta 90,000 oo bun Arsenal ka qaato si dabcan wiilkan amaah kaga taga bisha Janaayo. William Saliba wuxuu leeyahay mushaarka waxa iga muhiimsan inaan garoon galo. Ciyaaryahankan Arteta Janis Masinay wuxuu diyaar u yahay marka bisha Janaayo inuu mushaarkan ka tanaasulo oo uu dabcan amaah ku baxo si shabakada Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Ingiriiska khadka dhexe ee kooxda West Ham United Declan Rice wuxuu ka dhawaajiyay muhiimadiisa inay ku guuleysto koobab fara badan, taasi oo loo fahmi karo ciyaaryahanka inuu doonayo ku biiritaan kooxda Chelsea bisha Janaayo sida Metro ay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyin kala jira waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan kooxda Celtic waxay xiise gaar u qabtaa ciyaaryahanka haatan amaahda ku haystaan Diego Laxalti Uruguay ee 27 jirka Milan amaah kaga soo qaateen heshiiskiisa joogto inay ka dhigaan sida kaalshi markaata ay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyin kala jira waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan markii aan filino ama haatan ii muuqday in kooxda Manchester United la sheegay xagaaga nagu soo fala 100% diirada saari doona qaabkii ku soo qaadan lahaa Jadon Sancho. United waxay diyaarinayaan dhigooda Borussia Dortmund inay la heshiiyaan bisha Janaayo oo ay ku wareejiyaan 100 milyan oo pound, laakiin xagaaga nagu soo fala ciyaaryahanka Ingiriiska gacanta ku soo dhigan sida shabakada Express ee soo daabacday. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, aan fiirino jaraa'idada ciwaanada kala duwan ee sameeyeen. Jaraa'id kasta oo Talyaaniga maanta ka soo baxo cover-kooda waxay siiyeen Diego Armando Maradona, waxayna ku qoreen dabcan 1960-kii ilaa 2020 oo ku xeen daawan noloshii Diego Armando Maradona. La gazzetta Sportiva xilin waan aragnay waana ku raaxaysanay kubaddii Maradona. Sidoo kale, tan waxay leeyihiin legendigan wuxuu ahaa mid aan lagu gaari karin maqaamka kubadda cagta gaaray. Waxaa lagu xasan doonaa ay ka dhawaajiyeen number 10. Sidoo kale, waxay la gazzetta Sportiva Maradona wuxuu ahaa midkii Napoli magacu yeelay. Sidoo kale, waxay leeyihiin kan wuxuu ahaa midkii Italian Serie A qabsaday. Waxay leeyihiin markii laga hadlayo saameynta kubadda cagta caanimada, xitaa Pele uu ka saameyn badnaay. Sidoo kale, markii aan fiirno Corriere dello Sportivo, ayagana waxay dabcan cover-kooda siiyeen Diego Armando Maradona ay leeyihiin nabadgelyo Maradona maadaama uu noolaa intii u dhaxaysay 1960-kii ilaa 2020. Waxay leeyihiin waa la tabi doonaa midkii ugu saameynta badnaa ebed kubadda cagta. Tutti Sportivo ayagana markii aan fiirino waxay cover-kooda siiyeen Diego Armando Maradona oo sare u ahaa koobkii adduunka 1986 Argentina u qaaday. Waxayna soo dhaheen adios Maradona oo ula jeedaan goodbye Maradona, waxayna leeyihiin dabcan kubadda cagta weliga ku xasuusan doontaa. Sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka ah macalin kooxda Inter Milan Antonio Conte wuxuu leeyahay waan ka xumahay Inter Milan kooxdeedii qaabkan ka rawmay aysan u ciyaarin. Macalinkan wuxuu leeyahay haatan xaalis ugu jirnaa competition-kan isaga harno mas-uuliyaddan isaga qaatay. Dhinaca kale, goolhayaha Inter Milan Samir Handanovic isagana wuxuu leeyahay Inter Milan sidaan ma aysan u qalmin. Saa darteed ciyaarankan wuxuu raali geliyay kooxda Inter Milan taageerayaashooda maamulkooda uu leeyahay waan ka xunahay Champions League dabcan bandhigga aan ka sameynay. Halka dabcan markii aan filino tababaraha kooxda Atlanta guusha taariikhiga kusoo gaaray garoonka Anfield waa dabcan macalin Gasperini, isagana uu leeyahay waxaan ku faani karaa bandhiggii ciyaartooyda ay sameeyeen iyo sidii geesinimada Liverpool ula ciyaareen. Halka tababare Klopp uu leeyahay kooxda Atlanta ay u qalantay guusha ay gaareen. Sidoo kale, James Milner isagana wuxuu leeyahay Liverpool si fiican ma aysan u ciyaarin. Saa darteed wuxuu leeyahay dabcan kooxdii guusha u qalantay ayaa qaadatay. Bal markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Spain aan fiirin jaraa'idada kala duwan, ayagana maanta waxay ka sameeyeen jaraa'id kasta oo Spain kasoo baxa cover-kooda waxay siiyeen Diego Armando Maradona iyo geeridii ku timaaday shabakada caanka Marca. Waxay soo qaateen oraah hadda koor laga diiwaan geliyay Diego Armando Maradona. Wuxuu yiraahday Maradona, haddii aan geeriyoodo dib baan u dhalan doonaa, kadibna kubadda cagtaan ciyaari doonaa. Saa darteed Marca oraahda soo qaateen. Sidoo kale, Marca waxay kasoo qaateen oraah kale Maradona uu yiraahday waxaan ahay ciyaarihan kubadda cagta weligiis ku dhex jiray, waxaan jeclahay dadka inaan madadaaliyo. Sidoo kale, tan Maradona wuxuu sheegay intuu awoodo inuu kubadda cagta ku dhex jiri doono. Marka Marca waxay leeyahay nabadgelyo Diego Armando
armando maradona maadaama asigoo 60 jir ah oo shalay geeriyooday dhinaca kale markii aan fiirna shabakad sporti ayagana waxay leeyeen kan waa midkii ugu saameynta badnaa kubada cagta Soomaali Diego Armando Maradona la xusan doona intii u dhaxeys 1960kii ilaa 2020 uu noolay waxa kale oo qodob ka soo qaateen Real Madrid oo si sahlan Inter Milan kaga badiyaan ciyaar 2 gool iyo 1 ku soo ilaatay halka dabcan ilaan kooxda Atletico Madrid waxay si weyn u tabeen Luis Suarez kadib markii barbada ever la galeen kooxda Lokomotiv Moscow oo caasimad Spain soo booqatay Mundo Deportivo markii aan fiirna ayagana waxay leeyeen goodbye Maradona Maradona waa lagu xusan doona asigoo 60 jir wuxuu u geeriyooday wadnaha oo istaagay soo kala tan waxay leeyeen kan wuxuu ahaa mid adduunyada idin hilmaami doonin halka reer Argentina ay leeyeen jacayl waali u qabeen Maradona sidoo kale Mundo Deportivo waxay soo qaateen geeridii ku timaada Maradona inay ka hadleen laga bilaabo Messi Pelé iyo shakhsiyaad badan oo caan ah oo dhamaantood ka murugoodeen geeridii ku timaada Diego Armando Maradona sidoo kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen Real Madrid oo qarka u saaran inay u soo baxaan wareega 16aad kadib markay iska reebeen kooxda Inter Milan halka dabcan ay leeyeen kooxda Atletico Madrid waxaa ku adag shabaq inay gaaraan markay ciyaarayaan koobka horyaalada Yurub daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena wargeysiga ugu caansan ciwaanada sameeyaan sidoo kale qodobada sports ugu dambe intaas aan ku soo ildanana fadlan fikirkeena ka dhiibto qodobadii aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kayga subscribe saar like share iyo comment ka marno assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh